الوضع جوان لكي يقولي ساني جوا سوق هيمد كوا إيه كي كله مارك إن شاء الله وحنا يا هم بري بسم الله الرحمن الرحيم وحن ألكان رنتي كبو قاعدين يا شغلة وانا أحسن رنتي أي هيان سحل قامين تي في دلسن وهو قامي هي أجاسم مختار سوداني يتم كيسبة waxaan leeyahay aad iyo aad uma santihiin shaqada isxilqaanka runtii bulshada wadaan waan ka mahadcelinaynaa garabaan inaa insha Allah ilaahay idinkiis inta aadan ka gudbo waxaan runtii bogaadinayaa waan hambalyaalkaana wadiraya bahweynta guud ahaan Puntland khaasatan gobolka mudug oo runtii mudooyinkan uu ka socday koobkii gobolada Puntland runtii inta koobka socday si qurux badan runtii u socday waxa farxad gaar ah ayay waxa weeye garoonkaygi waxa weeye animada ku ciyaaray Awal Stadium quruxdiisi inay soo baxday waxaan bogaadinayaa gudiga dhismaha garoonka iyo dhuguud ahaan madaxdi goolka mudub kaalinta fiican ka qayb qaadatay dal iyo dadba ciyaarta ba galabta runtii dhacaysa xamaasadeeda runtii aad bay u sareysa taageerayaal badan ba tagay runtii waxa muhiim ah marka ciyaaru waa isdhexgal waa forfan ba loo ciyaaraa in ma garanayso horta bal amniga laga shaqeeyo oo runtii lagu garabsii ciidamada amniga in lagu garabsiiyo iyo madaxda ka shaqeynaysa amaanka suugaankiisa taageerayaashan runtii ay runtii inta saxakamayn karaan saxakamadayaan labada gobolna waxaan leeyahay ciyaartoodooda inaad ciyaar fiican oo qurux badan runtii soo barigtaan waan hambalyeynayaa ma garanaysa labadooda gobol ay final runtii isugu yimaadaan ilaahay idinkiis kii qaado aniga waa ikii kale runtii waana hambalyaad wanaagsan weeyo quruxdu waa ciyaar aad u rasmi runtii soo bandhigeen ciyaartu dhameysay mudug ay ciyaarayeen iyo kubari runtii taariikhda waligeey ma arag in 20 rigoor runtii la isku laato xilligaas leerar kala shito taasina waxay muujinaysaa sida baahida loogu qabo in ma garanaysa dhalinyaradu ay diyaar u yihiin sportka inay qayb qaataan wasaaradda shaqada shaqaalaha ciyaaraha dawladda Puntland runtii wasiirku u horeeyo abaabul badan bay sameeyeen shaqo badan bay qabteen waan u hambalyeynayaa najdi galabta inay aqalka soo gabagabeyn doonaan sidoo kale xiriirka ay ugu dadaal badan bay sameeyeen oo hambalyeynayaa shaqada wanaagsan runtii ay qabteen gudaan waxaan leeyahay marka sportigu waa xamaasada suurka maraysa waa maqlaysaana gudoomiyashii ba runtii ballan qaadiyo aad wanaagsan sameeyay taas waxa muujinaysa waxa weey dadku inay fahmeen muhiimada sportigu bulshada runtii u leeyahay oo garanaysa in saddexgal bulsho wada ciyaarid runtii muhiimada in dadku fahmeen ba arrinkaas la ka muuqata waxaan leeyahay ciyaarta waxa weey Allah noo fudayso wanaagsan inoo dhacayso insha Allah waa gudaan goolka mudugna oo hambalyeynaya ma garanaysaa inay koobka ay ugu marti galiyeen si wanaagsan oo galabta runtii ku dhamaan doono hadda labada kooxoodna labada gobol la kii guuleysa aniga waa isku keymid kii waa ikii kale marka insha Allah waxaan leeyahay hambalyeynaa way kii guuleysa waxa waa la qabay kii guuleysa insha Allah ma santeen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare نلاش هذا نقاله. Premier Wallet.